السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لاني جيو شكري يوتيوب جانل كايغا داوين نسانوا شكري ان عبد الله فاميلي ما عندنا حن روينا ايدين لبا داغو قصة قصة سؤالي اهل حنون بدان وحان الى سوى داغي ويل ولال كينو صوماليات انبا ويل صوماليات وغهرين نورت انتا انا قصة قد قلين وانا ايدين شيكين قصة داس وحان روينا ايدين شيغو انا ايدين بلاب روا مسلسل كاسو waxaan rabaa in aan idin soo bandhigo laba option labadaas option oo kala ah in aan qisadii aniga igu dhacday oo real ahaan u sameeyo oo musalsal idin kaga sameeyo ma ahan miya in aan musalsal iska normal oo iska caadi idin bilaabo marka labadaas option aan soo kala sheegi doontaan in aan musalsalka qisadeeda oo maadaama iyadoo maqal ahaan aan soo dhageysateen amse aan wax ka sheekeynayo haddirtan waxaan rabaa si ay wax walba u dhaceen step step in aan waaragtaan mise yacni si dhex joogtiin oo kaleeto idin kugu sameeyo ma aha miya ina musalsal iska normal ah idin bilaabo iska caadi oo aniga aan san oo ani ahaan aan sameeyay okay qisadeena aan gudagalno qisada waxay u dhacday sidatan wiilku wuxuu dhahay waxaan ahaa wiil iska da yacni da'dan dhalinyarada hadda soo bixisa ah waxaan ku noolaa dalkaas Djibouti waxaan la noolaa eedaday waxaan ahaa yacni qof iska shaqeysta waxaan ku shaqeysan jiray gaariga caasiga ama baska sida u taqaanaan baskii yacni asiga shaqeysan jiray oo habeenkii un baan guriga iman jiray subaxna waa ka bixi jiray waxaa dhacday uu dhahay gabar qaxootiga ka imaatay qaxootiga Djibouti ka imaatay ayaa waxay u timid eedaday si ay ugu shaqeyso guriga eedaday gabadhii wuxuu dhahay gabadhii waxaa naqanay yacni dad asxaab ah oo isfahansan oo yacni isku normal ya sida markay yacni waheed oo muddo noo shaqeynaysay gabadhii asxaab ahaan baan isku fahannay wax xiriir aana ma dhexmarin okay gabadhii waxay tiray waan baxayaa waxaan aadayaa dhankaas iyo qaxootiga ayaan ku laaban doonaa okay waxay maqneed gabadhii muddo saddex bilood ah saddexdaas bilood ee maqneed yacni taleefanka ka wada sheekaysan jirnay si asxaab ah oo yacni ilaa hadda qofkan anaga iskuma soo bandhiganin wax xiriir ah saddex bilood ayaa maqneed oo anigana shaqadeeda iska aadi jiray oo iska shaqeysan jiray ugu dambeyn gabadhii way soo laabatay saddex bilood kadib laakiin kumaysan soo laabanin guriga eedaday oo yacni way soo wacday waxay tiri waan soo laabtay oo magaaladii imaaday qaxootigana waan ka imay inkaas yacni markaas istiri okay wuu dhahay haddaa magaalada joogteen koley anaga hadalkeeni iyo sheekadeeni iyo kaftankeeni meesha unbaa ka badanay oo wax istaagay ma lahan ugu dambeyn waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu yacni qaxootigii ee ku jirtay buufiskii usoo baxo misna yacni loo kaxeynayo dhankaas iyo yurubta wuxuu igu dhahay waxay iga codsaday gabadha yacni gabadhii oo murugsan ay soo wacday waxay tiri waxaa laygu xujinayaa in cadeemo aan keeno inuu nin iqabo marka aniga sida ila tahay wuxuu dhahay yacni markii qaxootiga ay qorinaysay waxay qoratay in la qabo markaan waxaa laga rabaa cadeemo oo cadeynaya qoftan inay marwo tahay ninkeeda iyo markhaatiyaalkii oo cadeyn ah mise sawiro laga hayo inay keento ani ahaan saas ay igu sheegtay yiri laakiin wixii jiray allah waclam oo aniga waxba kama ogeyn kadib markay arrinka saa ahaa gabadhii waxaan ku dhahay okay hadday saas ku haysato aniga ahaan hebel ahaan maxaan kaa caabin karaa oo adiga aan kugu caabin karaa waxay tiri waxaa igu caabin kartaa waxaan rabaa markhaatiyaalkii waxaas dhan anaa keensanaya laakiin inaa ii noqotid ninkii aniga iqabay si yacni buufiskayga uga istaagin oo aan u aado dhankaasi yurubta waxay tiri markhaatiyaalkii waan haystaa waxaan rabaa inaa iga caabisado keliya inaa ii noqotid ninkaygii okay uu dhahay ninkaaga waan ku naqanayaa diyaar waaye wax walbana yacni anigaa dhameysanaya igu tiri adiga keliya waxaan kaa rabaa sawiradii aad ila geli lahayd mise aad ku mateli lahayd ninkayga iyo idkii iyo qoraali waxaasaa loo baahan yahay okay waxaa noo soo dhamaaday uu dhahay gabadhii waan ka aqbalay maadaama gabar asxaab aan nahay in muddo aan isdhaqaano iyadana qof iska maskiinay tahay waxaan ku caabiyey inaan sawiro la galo si ninkeeda aan u matalo okay gabadhii sawiradii iyo qaadatay idkaygii wixii waan u wada qoray iyo sharcigeygii dhammaan magaciigii saddexaan kulli waan wada qoray sawiradii markhaatiyaalka waa la galay waxaa lasoo sameeyey waqad meher oo ani ayada inaan isqabno ayaa lasoo sameeyey okay gabadhii sidii iga aamustay muddo shan sano ah ayaan kala maqneen anigii intii muddada shanta sano lagu jiray waxaan isbaranay gabar kale oo waxaan yacni dhex maray xiriir jacayl waana yacni guursaday gabadhaas alxamdulilah awlaada ilaahay iga siiyey markii aan guursaday kadib oo familkaygu iska ladan yahay anigana sida aan isaga shaqeysanaya xaaskayga aan isku faraxsannahay waxaa dhacday in layga soo waco maxkamadda Djibouti markii maxkamadda Djibouti layga soo bacay anigoona waxba isku ogeyn oo waxaan sameeyey aanan garanaynin waxaan si toosa u tagay maxkamaddii Djibouti
markii saa aan istaagay waan isku naxay u dhahay yani sida wax u jiraan gabadhii markaan arkay yani markaan maxkamadda galay waxaan arkay gabadhii aan shalay caabiyay ee muddada 5 sano ah aan kala maqneen oo ani ayada maqali muuqaal meel aan isku sheegin oo aan maxkamadda ku dhex arkay waan naxay ugu dambeyn waxaa la idhahay gabadhaan ma taqaanaa oo aqoon mu leedahay haa ayaan dhahay maxaa isku tihin baa laygu dhahay waxaan isku nahay asxaab ayaanu nahay gabadhaan dad isbartay aan nahay oo asxaab ah kole waa kaas markii ugu dambeyn taas ee dhacday oo yacni gabadhii aan dhahay asxaab baan nahay gabadhii waxay samaysay oo hinbi afka furatay way calaacashay oo way ooyneysaa oo waxay leedahay ninkan wuu iqabaa ninkan wuu iqabaa ugu dambeyn waxaan ku dhahay gabadhaan aniga ma qabi beena iga sheegaysaa waxaana nahay asxaab waxaa lala soo baxay markhaatiyadii iyo cadeemihii cadeynayay aniga iyo ayada inaan isqabno ugu dambeyn markay sas tiri anigii meeshii waan ku argagaxay oo khiyaanada la ii dhigay ayaan la yaabay waxaana dhacday in leedahay muddo 5 sano ah oo aad naagtan ka maqneed markhaatiyo iyo cadeemana waana loo jeedaa oo meeshaana ku wada yaalayn ee dhiigaagii saddexdaada magacdaadaadii waxaagii oo dhan xogtaadii oo dhan waxay ku xusan yihiin bartaan iyo inaa saxiixday inaa naagtaan aa qabtid saxiixaaga soomaa wax meesha ku yaalay yas waa saxiixayga okay sidee ku dhihaysaa naag adiga aa qabtid asxaab baa nahay ma dhihi kara qoftaan ayada waxaas iga codsatay oo waxaas waa la ogyahay inaysan wax macquula naqanaynin ugu dambeyn waxaa dhacday in laydhahay 5 sano gabadhan aa ka maqneed yacni biilkeeda halkan soo dhig yacni 5 sano wixii biilan laheed mise aad siin laheed oo duuduwan baa halkan soo dhigi oo lagaa rabaa markii saas laydhahay kadib waxaa la ii sii raaciyay inaa laydhahay yacni qoftaan ma fureysaa mise waad sii qabaanaysaa markii aad dhiibtid kadib lacagtii biilka aheed qoftaan maad iska furi mise waad sii haysan oo xaaskaaga bay kuu noqon waxaan ku dhahay ma qabaayo oo waan furaayaa anigoona aanan qabin aan ogahay ayaa waxaan ku dhahay masii qabaayo oo waan furi doonaa ugu dambeyn adii lacagtii biilka waxay noqotay 2000 iyo wax la jira adii 2700 meelahaasuu isoo qoray ma xasuusan kari adii 2000 oo dollar iyo wax la jiro ayaa noqotay lacagtii biilkeeda ahaa okay iyo meherkeeda meherkeedu ahaa 500 oo dollar 500 oo dollar meher ahaan meesha loogu qoray yacni wixii meher ahaanta iga codsatay oo warqadii ku qorneed oo qoftaan asxaankii abaalka ugu sameynayo islahaa bufteeda ha ku marto yacni yeesa murgoonin adiga waxay kaaga baahantaa waa walaashaadu kalenta iska caabi ahaan aan u caadiyay 500 ayagu ahaa wax meesha lagu qoray oo meherka oo dollarka mareykanka ugu dambeyn adii 2000 iyo wax la jiro dollar iyo 500 markii laysku daray lacagtii layga rabaaday waxaan dhahay muddo halaysiyo muddaa soo qabsaday anigoo madaxa i xanuunaya si aan ahay si kale aan kala garan lahay ayaa waxaan kasoo baxay maxkamadii waxaana imaaday gurigeyga waxaana i dareentay inuu murug iyo dhib ihaysato xaaskayga xaaskayga su-aalo i weydiisay oo fara badan su-aalahaasoo ah maxaa kugu dhacay waa maxay yacni murugta kaa muuqata waxaan la wadaagay bilaashaki dhibka ihaystay xaaskayga balse xaaskayga maysan noqon qof ifahmaya mise dareemi kara waxayna islamarkii afka furatay waan ogaa inaad iqayaamaysid waan ogaa yacni inaa qof ila wadid waan ogaa inaa yacni naag kale ila guursanaysid misena naag kale ayla qabtid waan ku dareemaya kule waxaas anaga dumar waa dhahay mar walbo waxaawaaye maseerka meel dheer nagama jiro mid dumar ragga fahantana waa iska hal iyo dhif marka naagtii ayadana sidii bay afka ku furatay oo waxay ii istaagtay ayadana sidoo kale ifur meelana intana uma socdi intana uma socdi ilaa aad warqadeeda iga siiso ama aad ifurto ugu dambeyn waxaan ku dhahay fursada sii ayadana sidoo kale waxaan ku dhahay horta ugu horeen arrimahana ay iga soo dhamaadaan kadib baani adiga is xaalmarinaynaa waxay igu tiri wax xaalmarina ma jirto waxaana rabaa inaad ifurto okay aan ku dhahay go-aankii ayada gaartay baan ugu dhabeeyey waana iska dalaaqay gabadhii aan aniga qabay misne diinta shareecada aan ku guursaday gabadhii markaan kala tagnay kadib waxaa yacni haddana u jeestay qoladii kale ee maanta aniga eeda dusha iga saartay misne asxaan aniga aan galay darteeda mise abaal aan galay darteeda maanta aan siriq baan ugu dhacay ugu dambeen qarashkii wixii waan bixiyey markaa qarashkii wixii bixiyey kadib gabadhiina waxaan dhahay bartaas ay iga dalaaqan tahay maantana wuxuu dhahay waxaan yacni isla meeshiin ku noolahay misne isla shaqadii aan ka shaqeynayaa xaaskaygiina ma haysto waxa sidaa ii galayna waa gabar aan asxaab aan ahayn
يعني قيانadaas waxa ii shirqoolay oo xaaskaygii caruurteeda maanta ka dhex bixiyay horaa loo dhahay yacni facal khayr ha sameyn shar kuma timaado qoftaas khayr aan u sameynayo darteed bay maanta aniga reerkaygii iga burbureen oo waxyaabo badan nolosheeda u halaagtay qisadiisana wiilka halkaas ayuu kusoo gabagabeeyey waxaana ilaabin in laga sugaayo labada musalsal midkii aan soo bandhigi lahayn mise qisadayda oo real inaan sameeyo musalsal ah mise inaan mid iska normal idin bilaabo goodbye hadda waxaan ka codsanayaa youtube channelkaana hadduusan subscribe ku ahayn inaad subscribe dhaato sidoo kale linkiga afrato si uu kusoo gaaro fiidiyooda cusub aan soo gelin doono wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.